madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo u baxdhigay saallada s y l kana qayb galay munaasabadda maalinta dhallinyarada soomaaliyeed oo lagu qabtay muqdisho. ciidamada puliiska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qarax ku xiray gaari uu lahaa qof shacaba oo ku qarxay waddada maka almukarama ee magaalada muqdisho. xeeraliyaha guud ee qaranka oo digniin ka soo saaray xaalufinta dhirta iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha oo il dhaqaale u ah argagixisada. iyo waxaad maqli doontaan dowladda jabaan oo sheegaysa inay dejinayso xaaladda bariga dhexe. intaasi daawadayaal waa qodobada warka iyaga ugu dorkaroon. haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. anigoo cabdishakuur cali axmed ah ayaa caawa idiin waramaya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ubax dhigay taallada s y l. madaxweynuhu waxa kale uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta dhallinyarada soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada muqdisho. cali cabdulaahi cabdi ayaa ka waramaya. waa taallada s y l waxay tilmaan gaara u tahay 13-kii dhallinyarada ee geediga u galay gobonimada ay maanta harsanayso jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhigay goobtan ubax sanadkiiba xilligan oo kale lagu xardho taalladan. munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyninayo qiimaha maalintan 15-ka may ugu fadhiiso dalka iyo dadka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madax iyo shacab uu horkacayay madaxweynaha dalku. wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dalka khadiije maxamed diiriye ayaa ka hadashay ahmiyadda dhallinyaradu dalkan ugu fadhiiso iyo qorshaha wasaaradda ee ku wajahan dhallinyarada. munaasabadda xuska 76 guurada ka soo wareegatay xuska dhallinyarada aasaaskii dhallinyaradii s y l ee lagu maamuuso 13-ka way nooga macno weyn tahay xusaskii hore laajli waxay tahay maanta waxay taagan yihiin dhallinyarada soomaaliyeed oo loogu bixinaya duruustaas oo ah barnaamijka iyo qorsho howleedka wasaaradda in aan joogno xilligii laakiin aan haysanno dhallinyaro ka garasho badan, ka caqli badan, ka aqoon badan dhallinyaradii. madaxweyne farmaajo ayaa 13-kii dhallinyarada ee s y l ku tilmaamay dad mudan in mar kasta lagu daydo, isagoo kula dardaarmay dhallinyarada soomaaliyeed in awooddooda isugu geeyaan sidii dalkooda horumar la taaban kara u gaarsiin lahaayeen. waxa uu ka codsaday in dowlad kasta oo dalkan u dhalata ay isbarbar taagaan, isla markaana dowladda hadda jirta ay dadaal badan geliyaan. 13-kaas dhallinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta ilaahay waxaan uga baryannaa naxariistiisiiyo jannadiisiina ilaahay siiyo, yaan ilaahay uga baryannaa. waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo wadaniyad, inay wadaniyad iyo qarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. dhallinyaro hadday maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato s y l 13-kii dhallinyaro, allah u naxariistee, qaacidooda ha la qaato. haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan annagana idinku hogaamino hadduu ilaahay yidhaahdo. madaxweynaha oo si kooban uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa muujiyey go'aanka dowladda soomaaliya ay ku aadan in shacabka soomaaliyeed ay noqdaan kuwa awoodda u leh inay wax doortaan, isla markaana go'aanka masiirkooda ay ku maamushaan gacmahooda. waxaanu arrin aan marnaba la aqbali karin ku tilmaamay muddo kororsi ay sameeyaan hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo uu sheegay in dalka ay cawaaqib xun dhaxalsiin karto. waxaan ognahay 18-kii ugu dambeysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu waqti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay, saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. waxaa muhiima marka oo khasab ah
inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban, haddii waxa laabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, waqti ku darsasho iyo waqti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii waqti qof walba la doortay waqti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuureysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. 13-kii dhalinyarada SYL waxay horseed u ahaayeen helidda harka xornimo ee maanta ay ku noolaanayso Soomaaliya. Sanad kasta maanta oo kale waxay Soomaaliya xusuusataa halgankii dhalinyaradaas SYL, iyadoo dhinaca kale ay tahay maalin u gaara dhalinyarada Soomaaliyeed. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin qarax ku xiray gaari uu lahaa qof shacab ah, kaas uu ku qarxay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Zakiye Xuseen ayaa shir jaraa'id ku qabatay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay kaga hadashay eedeysanahaasi la qabtay iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee amniga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad kusoo dhawaaday shirka jaraa'idka aan ku wargelin jirnay shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada amniga ka wadaan gobolka Banaadiri, gaar ahaan caasimada qaranka. ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugaayo amniga caasimada iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suuragashay inay soo qabtaan 20 eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada, haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019 waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dhagar qaba ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiray gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Al Mukarama. waxaan rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agablid kuwa amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada ka tirsan tihiin. sidoo kale waxaa shacabka ugu digeynaa banaanbaxyada sharci darada ah. muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dowliga. howlgallada ciidamada si xawli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wada baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. waxaa mahad ballaaran usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxane ah lala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulmo iyo xogog badan, taasoo sahashay inaan ka gaarno howlgallo oo hadda ka socdo caasimada. xeerarliyaha guud ee qaranka ayaa soo saaray digniin ku aadan xaalufinta dhirta iyo weliba sidoo kale ka ganacsiga dhuxusha oo il dhaqaale u ah kooxaha argagixisada ah. sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdullaahi Kulmiye Cadow. soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha waxa ay saameyn lixaadle ay ku leedahay xaalufinta deegaanka, waxa ayna il weyn oo dhaqaale u tahay argagixisada. dhoofinta dhuxusha waa fal dembiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo tirsigiisu yahay SR2/36/2012 ee ku saabsan mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddii aanay dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imaan. xeerarliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayay faldembiyeedkaasi foosha xun, waxa uuna isagoo la kaashanaya Interpol uu ku dhow yahay in la soo qabto xubno ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. iyadoo ay taasi jirta, ayaa haddana waxaa jira
xoog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa inay dib u bilaabatay soo saaridda iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu uga digayaa ganacsatada dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah in ay joojiyaan faldembiyeedkaasi, waxa ayna wajahayaan ciqaab ka dhalata faldembiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si arrintaasi wax looga qabto, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa la kaashanaya booliska Soomaaliyeed guud ahaan iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ka digayaa in duumaha iyo maraakiibta lagu raro dhuxusha in lala wareegayo iyadoo loo marayo sida ay qabaan shuruucda dalka. Guddi ay dowladda federaalka Soomaaliya u saartay kala saarista shirkadaha u tartamayay adeegyada adeeg bixinta xujeeda Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen shirkadaha duulimaadyada ee ku guuleystay arrintaasi. Cabdiqani Qorane oo ah afhayeenka guddigaasi ayaa warbaahinta uga waramay. Guddiga wuxuu wasaaradda kala wareegay 4 May 2019 galalka shirkadaha u soo tartamay fulinta adeega xajka 2019, kuwaasoo gaarayay 84 xamladood. 6. Guddigu wuxuu qabsaday kulamo 5-6 bisha May 2019 si uu isula meel dhigo dejinta habraaca loo marayo kala saaridda xamlooyinka u soo tartamay fulinta adeega xajka sanadkan, iyadoo ay wasaaraddu soo gudbisay shuruudaha aasaasiga ah ee ay ku qabatay galalka 84 ah ee soo gaaray waaxda arrimaha xajka iyo cumrada ee wasaaradda intii u dhexaysay 3-13 bisha Abriil sanadka 2019. 7. Guddigu wuxuu sameeyey hubintii 1-2 iyo wareysigii xamladihii u soo tartamay, kadib wuxuu guda galay soo saaridda natiijada wareega u dambeeya. 8. Xog ururin laga sameeyey dowladaha dariska ah, aan ku celiyo halka, xog aruurin laga sameeyey dowladaha dariska ah iyo dhammaan xamalaadka guddiga hor yimid ee la wareystay, wuxuu guddigu go'aan ka gaaray qiimeynna ku sameeyey qiimaha lagu aadayo sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay $3,600 Mareykanka ah oo ah meesha ugu sarreysa, halka xajka VIP-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay $5,000 oo keliya. Xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa ruqsada loo siiyey u adeega xajka. 9. Gabagabadii waxaa soo gudbay oo ku guuleystay 58 xamlo tartankii dhexmaray xamlooyinkii 84-ta ahaa. Shirkadihii ku guuleystay ama xamlooyinkii ku guuleystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba: 1. Dala Airlines, 2. Jubba Airways. Shirkadaha ta: 1. Freedom, 2. Arafat, 3. Jawhar, 4. Rixle Mubaraka. Shirkadaha ja: 1. Ocean, 2. African Express, 3. Air Djibouti, 4. Dalmar Travel, 5. Hogel Travel, 6. Ridwan Air. Shirkadaha xa: 1. Daruro. Shirkadaha kha: 1. Saj Travel, 2. Maka Travel, 3. New Star, 4. Anwar Travel, 5. SBD, 6. Safari Travel. Shirkadaha da: 1. Maka Al-Mukarrama, 2. Karama, 3. Kalker, 4. Manasik Travel, 5. Royal Som, 6. Bright, 7. Al-Huda Travel Hajj and Umrah, 8. Al-Manasik for Hajj and Umrah, 9. Falay Adde. Shirkadaha sa: 1. Da Hala Airlines, 2. Al-Rayyan, 3. Federal, 4. Euro Africa, 5. Somali Travel, 6. Taysir, 7. Labeyk, 8. Qudus, 9. University, 10. Salama Hajj and Umra, 11. Universal, 12. Al-Saqar, 13. Al-Ihsan, 14. Al-Hijra Travel, 15. Ibar Travel,
لحية طبعاً الهجرة أير تضبية طبعاً ريتاج سديدية طبعاً هيلية سقالية طبعاً إسبلاش لباتاً سلامة ترابل كوبية لباتاً مستقبل لبية لباتاً أنفال سدحية لباتاً ناشنال إيرويز أفرية لباتاً أبموجي ترابل شنية لباتاً سيف وي لحية لباتاً ترابل إكسبرس تضبية لباتاً كي وي سديدية لباتاً روكسن سقالية لباتاً هوبال صدن دايمون. وزيركا قرقار كايا مارين تمسيبوين كا صوماليا يا وحاو كغيب قلي شير لو قهل دي يرين تايا وليبا مارين تا خطرها كالشان مسيبوين كا ولو قبتي ودن كا إزويزرلان شركان واي سوق من قادسي خرمدا بدوبي يا وحا ديرد لغو صار يا سيدي لو حجين لها دور كاي دولده كليهين مارين تمسيبوين كاي سيدي لو عبوري لها مشاريع بلشادو كسا عيدي كراءة كيسيقا لباتوين كا حمسة سعيد حمسة وزير كاغرقار كي مارين تمسيبوين كحكومة دا فدرالكا صوماليا وحا شركة كوهي ليا سفيرك صوماليا زيوزرلان فادوما إنساني إيو مسؤولين كاليه او دولادة كاترسان وحانا ومان تكجي ديي قدبت رسمي اه وكاه ليا سيمر حالدة صوماليا هيا داها إيو دولادة شركة كاقب قليا ايا ديرادة صار يا سيدي لإسكاقا كاشان لها مشاريع دا مناسب كاكو اه وحكا قبشادة مسيبوين كدبيعيقا إيه دباتوين كديقان بناء دمن مدى سامين تاكوله كلان لوغا هاللي ييه دور كاوين كا دورشوين كا يوليبا ديبوئيقستا دستور كا ايا لوغو قبتاي مقالة دا مقدشو محيدين نبعال عبدالله ايا فافاين ديري اي نوهاية وكلان كاو اي سواقا سنتهي اي دهور مرين تاوين كا ييدا ايا سعودين مدشان مالينا waxana lagu falan qeyay kaalinta haweenka ee doorashooyinka 2020 ka iyo dib u eegista dastuurka sida ay sheegtay xildhibaan Saare Cumar Maalin oo wareen halkaasii ka hadashay waxaan u soo gudubnay dastuurka ee doorashooyinka maanta waxaan ku soo darnay si gabdhaha looga dhaadhaasiyo gudiga dastuurka oo labada baarlamaan oo ka socda Ismaan Haaji iyo gudiga dib u eegista dastuurka oo ka socda Professor Mahadalle oo isna macneeyay waxa kale oo ku soo darnay dastuurkan qabiyada ah qolada hore u qortay oo aniga baan ka mid ahay grupkay naga haray oo ah Faad Macal Cali iyo Cabdikariin oo iyagana waxa leeyahay IFCC intaas waxay leeyahay waxa kale oo ku soo darnay haween maadaama ay joogan qof haweena oo diinta taqaano oo scholar ah si ay muxuu ay tahay inuu ogol yahay waxaan loo ogoleyn iyadana u tiraahdo qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay oo xildhibaanay aqoonyahanay isugu jiray ayaa muujiyay sida dhinacyadaas ay muhiim u tahay in haweenku ay door ku yeeshaan wadankeenana maanta uu furfurayaa runtii dawladdu u furan tahay in wasiirada iyo way wada iskaashanayaan wasiirka haweenka arrimaha haweenka uu taagan yahay waxaan dhihi lahaa marka inaan matqan ka faa'iideysano arrintaas guddiga madaxa bannaan wuxuu ka kooban yahay shan khubara annakana lakuma soo xulin متقانا أنا كنا لما سوى مقعابين كل جن وحن ديبنا سيفي ترتن ترتن شقايا قلنا سيفي يدن يا غونتن يا نكون نمد كنت يبرك الله قش الله سمعنا يانا وإذا كل وعي جليا وحل الرقعة يوم والدستور كود الله برا وقبل هذا أما دور الجوليد ده أي لوجيا وكيل ده برلمانك حكومة ده هذا والرد ده برشدة dehay adahooda haweele oo culumale oo dhamaatood in ma arkay tala laga weydiiyo ugu dambeeyay gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo halkaas ka hadashay ayaa muujisay in gudigu uu kaalin ka qaadanayo sida haweenku ay door ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka 2020 iyo arrimaha dastuurka ka qayb noqoshada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in badan waa qabannay meelo fiican waa gaarnay haddana waxaa moodaa in badan inay naga dhiman tahay markay runta tahay markay inaana u diyaarsaneen oon horey aanan isugu qorsheynin waxaan ka hadalnay sharciga doorashooyinka in uu ku jiro qodob dhahaaya 30% haweenka ha laga siiyo kuraasta xisbiyada xisbi kasta waa inuu 30% u keenaa محيدين معلن عبد الله سنتي في مقدشو مدحضة إيو وليبا شغالها أكاديمية دا علمي غافانكا إيو سوغانتا أيا كغيب غالي اسمها مدحف كقرانكا آمنة حسين محمد أيا كورهميسا
waxaa soconaya dhismaha dib looga tayacdirayo madxafka qaranka oo ka mid ah meelaha dalka ugu muhiimsan ahaana barta lagu keedin doono hidaha iyo dhaqanka ay leedahay soomaalida. Madaxda iyo shaqaalaha akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta markii shanaad ayay si baaxad leh ugu soo qayb galeen dhismaha kala duwan ee barnaamijka isxilqaan. Gudoomiyaha akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa sheegay in goobtani madxafka qaranka oo u yahay meel muhiim ah dalka, akademiyadana wada shaqayn dhow ay kala dhexeyso. Aad ugu faraxsannahay in tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadiiba ay dhammaad ku dhow yihiin. Akademiyaduna aad bay ugu faraxsan tahay maxaa yeelay shaqo wada shaqayn dhow ayaa ka dhexaysa madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarka intuba. Maxaa yeelay akademiyada dhaqanka iyo taariikhda iyo afka intuba way ka shaqaysaa. Sidaa darteed waxaanu ku rajo weynaa ama sanadkan uu noo yahay 2019 sanad weyn oo dhaqankii iyo cilmigii iyo hidihii iyo afkii meelihii looga shaqaynayo dhan dib loo soo nooleeyo oo barnaamijkan isxilqaan runtii kaalin weyn uu ka qaatay. Akademiyaduna shaqaalaheeda aad bay arrintaa ugu firfircoon yihiin. waxaanan u shaqaynaa si aan dadka kale shaqaalaha kale innagu aanu ka xigno. maxaa yeelay meesha ayaanu yacni wada shaqayn ama shaqo ahaan ama hawl ahaan xiriirkeennu aad u dhow yahay. marka aad iyo aad bay shaqaaluhu akademiyada u mahadsan yihiin, iyagoo weliba sooman maanta waqti badan bay shaqaynayaan. sida sagaalkii usoo galay saaka ayaan ilaa hadda wadnaa. goobahani ka soconaya barnaamijka isxilqaan ku dhiso dalkaaga ayaa dib u howlgelidooda waxay soo celin doonaan bilicdii caasimada dalka ee Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. deeq raashin oo lagu talagalay in lagu afuriyo ayaa la gaarsiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba qaarkood oo ku nool degmada Yaqshiid ee gobolkani Banaadir. Cali Axmed Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa ka waramaya. deeqda raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, saliid iyo timir oo mid lagu talagalay afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, qoysaska dadka baahiyaha gaarka qaba iyo danyarta ku nool xarunta iskuulka Sanca Center ee waaxda Heegan degmada Yaqshiid oo mid ay iska soo aruriyeen jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Minnesota iyo Toronto, kuwaasoo ay u soo wakiisheen Nimco Maxamed Axmed oo gabarinta badan u ololeysa dadka baahiyaha gaarka qaba. maamulaha xarunta iskuulka Sanca Center Cabdi Xuseen Cagalaab ayaa mahadcelin kadib ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. xarunta naafada Sanca Center ayaa maanta waxaana laga soo gaarsiiyey deeqdaasi oo ka imaatay gabdho walaalayaan muslimiin ah. waxaana soo gaarsiiyey gabar walaasheen oo maanta inta joogto oo Nimco Maxamed Axmed la yiraahdo. deeqdaasi waa kana dadka baahiyaha gaarka qabo sida dadka aragala oo joogaan waa ugu mahadcelinaynaa. waa markii ugu horreysay ee deeq macaawino ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba la siiyo lana soo xasuusto santarka Sanco. ma fahmaa dadka u jeedin waxa ay degan yihiin ii sheeg xaruntaan ay joogaan cid wax siisa male. qaar ka mid dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay caawintooda. muraadkiina Allaha sahlo, masiibada Alla idin ka koriyo, waxaa jeceshiin Alla idin siiyo, waxaa necabtiin Alla idin ka dheereeyo. addoon walba oo sadaqadan wax ku darsaday muraad uu leeyahay muraadkiisa mustaqbal Allah ka dhigo. aamiin ah. maasha Allah, intay hadda afurinta inoo soo xasuusay inta dhiman waxaan jecla walaasheen inay dadka kaleeto amroo ahay oo inay wax sadaqaysan oo jecel inay naga gaasiiso codsiyadeena iyadana way ku mahadsan tahay. maasha Allah, kheyr Allah siiyo. maxaa waaye kulligeena anaha na wada barakeeya iyo maxaa waaye iyo wixii adeeggan oo dhan noo keenay oo dhan allahna wada barakeeya. allahuma salli calaa sayidina. waxaan u baahnaan gargaar degdeg inay na siiyaan oo nagula gargaaraan dowladda tabarucaad haqalciid inay noo soo garato injineeriris oo qaasatan noogula soo dhiibo. Nimco Maxamed Axmed oo inta badan u ololeysa dadka baahiyaha gaarka qaba isla markaana ay u soo wakiisheen jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Toronto iyo Minnesota ayaa sheegtay in loo baahan yahay in mar walba la caawiyo dadka dhibaataysan maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. maanta waa bil Ramadaan oo barakeysan. cunto maxay lacagaha iyo waxyaalahan aan kusoo gadnay cuntadan waxaa soo dhiibtay bulsho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiis kala joogaan. waa uga mahadcelinaynaa. maanta waxaa dhiibnay 108 ruux ayaa cunto heshay. kolba saa ogtiin bil Ramadaan waaye, intaasii tuma ku filan karto insha Allah. waxaa rajaynayaa saa maanta u aragteenba inaa wax ka badan aad geysataan oo wax ka badan ay helaan. Cabdullaahi Axmed Kulmiye,
warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho. Hay'adda Horwood Foundation ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Ali Ahmed Sheikh ayaa inooga warramay. Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacageed dadkan danyarta ah oo loogu talagalay u qaybisay. Qof kasta oo halkan yimidna waxaa la siiyey lacag dhan $100. Cabdullaahi Cismaan Nuur, gudoomiyaha Hormuud Foundation, ayaa sheegay in inta lagu gudiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay aad u wanaagsan tahay in la xusuusto dadka maatida ah. Halkan maanta waxaan aan xaalmar lacageed aan ku siinay qoysas ka mid ah qoysaska degan magaalada tan Muqdisho oo ka mid ah qoysaska mataqaana iska danyarta ah. Qoysaskan dacan waxay ay degan yihiin magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan, waana qoysas ugu soo xoolaya mataqaana inay yihiin qoysas danyar ah oo u baahan kaalmo. Waxaan siin lakaasha oo aan rajaynayno insha allahu tacaala inay u kaalmaysaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii horey u socday sida aan sheegay, waxaana aan u rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu ilaahay u barakeeyo. Xildhibaan Khaalid Mucu oo ka mid ah golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leeyihiin danyartu in laga warqabana ay aada u wanaagsan tahay. Baahida waa badan tahay haddana waxa weeye in lagu xusuusto lafteeda qiimo leh, in la xusuusto lafteeda yaa qiimo ku fadhiyo. Waxa la yiraahdaa mararka qaarkii siismada waxaa ka weyn samaanta ka weyn in lagu xishmeeyo, maxaan ku yiraahdaa oo lagu xusuusto waxna lagu garto haba ku yaraato maartiya. Intaasaa Ilaahay kuu barakeynaa. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan lacageed helay ayaa ka mahad celiyey iyagoona sheegay inay aada ugu baahnaayeen. Markii ugu horeysay aan arkay Hormuud Foundation oo dad waxay u qabanaysay waxay ahaayeen dad dhibaato ku dhacday oo isbitaal jooga, wax awood aanan lahayn oo daawo ay ku dhiibaan, waxay ku jiiftaan ay ku dhiibaan ee Hormuud Foundation caawinaysay. Hormuud Foundation runtii awaalkeeda ma gudu karno. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wataawanuu calal bir wa taqwa, macnaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wataawanuu calal bir wa taqwa, isku dhamaantiin isku samafala, inaan dhamaantiin isku samafalno waaye. Hormuud Foundation runtii aad ay noo caawisaa. Ilaahay qeyr hanisiyo magaalo boosaaso budlan meel walbo ilaa garo ilaa khardho oo aniga u soo Ilaahay qeyr hanisiyo. Dhibaankeena Khaalid Mucu Hormuud, annaga waxaa leenahay waa u duceynaynaa kulligeena inta dhibaateysan haddii wax u qabato annaga waa noo qabasay. Gaalkaci ka soo bilaabo boosaaso tag meel tagin oo Hormuud ma jirto. Hormuud waa u duceynaynaa Ilaahay ha u badiyo shahadoodana, Ilaahay ha u badiyo. Khaalid Mucu xal diwaankeena asna waa dadaalay, waxa dadka isku keenay asiga waaye, wax Hormuud u tagay waa asiga, asna u ducay helna laftigiisa hoosha u qabtay ma dhowa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Waa tahay markana daawadayaal, waddanka Jaabaan dowladdiisu waxa ay sheegtay in ay dejinayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe oo cirka isku shariirtay markii Mareykanku uu ciidamo geeyey, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay markii Iran ay ka baxday wadahadalkii nukliyeerka heshiiskii laga gaaray.